السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن سلام دمان ولا لها كجر جنل كيق ومركل إيه مغال عصب سود دوادة مغالك إنت أنا أقود قلن وحان أمهد علينا يا دمان ولا له إيه سود دعي إنت سو قرطي إيه إنت قلبك إيه سود أو سود دعي سيو لايك تسارت فيديو أو شوشو آذين أفي عن تهي ما شاء الله وين كبو دي وحيرا محال دا أدي مويقاني وضاني كبتا أركيسين آذين أفي عن تهي الحمد لله إذن كان آذا أو ما سنتين دعذين إيه محال دهاي دي رجلنتين إنت قلبك أو سود دعيسة أو قرال إيسو قرن والا السعداء أو لايك تا إنت إيسارو سود أو محال دا سحاب تا إذا كمد إيه إن وعدد قلبك إيغلا السعداء وعدد محال دا إيو حرن و آدي آدو قلبي وناكسن ما شاء الله آذان إذن كاقم هاد علينايا انتا كدب إن شاء الله تعالى فيديو غانا أقود قلي دونا سيدا تيتل كسو أرتين موفو واي إي مرق آدي آدو معان بدا موفو أي محال دها النفقة إي هدو إلهي يراهو عانان كدر دونا وكونان كدر دونا أي محال دها يي ما شاء الله تبارك الرحمن الجلاع آدي آدو جل عانان كدر دونا هيلب أريا هلقا إيو جرو فريش إي إن موفضة مركي la sameeynaa waxay u baahan tahay maraq dhin dhin ee hoom xal dhaha qudaar badan oo kala nooc lagu daray laakiin aan qudaar badan iima oolin ee maraq biibiyaha mar walba kuma macaana ma canjeeraha ahaato ama wax yaro iska easy hood ku qabsanaysaa wax walba ay ku macaan yihiin laakiin adu waxa haysatida macbilaysa kartaa hilibkaas waxaan rabaa inaan laba siyaabo u kariyo sida ku soo arkayseenba hordhac laba saxan ku kala jira maaho marka waxaan rabaa midna inaan dhadhanaan ka dhigo midna maraq yar oo xoogaa maxaa la dhahay marka halkan burki caanaha sa arkayseen budada ee hoo caananiido uga ahan ku daraya een iyo waxaan ku daray yeast iyo ku daray ma fixiso maxaan ku daraya ukun isbayar iyo biyo qandacan muufo waa iska caadi qof kasto bila aadan oo Soomaaliyeed muufo way taqaanaa ee laakiin sa cajiinka markaad jilaac ka dhigtid oo maxaa la dhahay si qurux badan u qastida u garaacdid waxay ka soo baxay muufo waxa ka soo baxay doolsho sida arkayseenba oo hordhac ku soo aragteen insha Allahu ta'ala idinka ma hordhacay insha Allah ii lay garee ii si share garee aad aad u mahadsantiin sida quruxda badan oo iigu xiran tihiin farxadayda tihiin because waxa waa qofku markuu ku support gareeyo ku garab istaago like ku saaro views ku siiyo de lacagtiisa kugu daawanaya dad waxa jiro een Soomaali joogo oo een haysan internet aan free ahayn in haysanin oo maxaal dhahay ugu fiirsadaan lacagtooda iyagana aadan uga mahadcelinaya qofka bil-aadanka ee waxa een wanaagsan inaa mahadsanid la dhaho een kulligiin waa idin mahadcelinaya insha Allah marka waa kanaha wixii oo dhameystiran hadda waa isku daray intaan idin soo sheego waaye waa burki waa caanihi iyo ukunti iyo maxaal dhahay cusbada iyo maxaan dhihi rabay iyo fixisadi waay intaas marka waxaan rabaa inaan biyo qandacana halkaas iigu jiro een waa garaaci doonaa waa idinka jaray sababtay tahay fiidiyogan aad u kugu dheeraa ku caajisaysiin marka waxaan rabaa muufada birta lagu dubaayo jileeca ah ee saliid yar mari doonaa waa arki doontiin lagama sheekay karo markaas soo dhadhamiso mar walba inaad sameysatid aad jeceshaa maasha Allah midda kale intoon ku darana waa on ka iloobo ininka iloobay ee galley yaraan ku daray galleyda caadiga ah oo yar yarta ah oo budada ah aan ku daray een maxaa la dhahay oo canjeerada iyo lagu qasto maadaama anaga aanan helaynin maxaa la dhahay cajiinkii ee saxda ahaayo Soomaaliya waa inaa isdabartaa Soomaaha marka dadkan een marka dadka Yurub jooga way yaqaanaan ama maxaa la dhahayba een wadanka aan joogin galleydaas marka burkay kamid tahay laakiinse waxay kugu sameeyne macaan fiican ay kugu sameeyne badar badar oo waxay ku naqanaysaa yacni maasha Allah eh marka halkan marka waxaan ku sameeyay haya hilibkii sida aan idin sheegaba waa kala maxaa la dhahayay ee laba digsi halka ii saaran hilibku waa jarjaray qaarna suqaar camalan ka dhigay oo waxaan rabaa inaan biyo dhan ku daraayo basalan ku daraa sida arkayseen basal iyo saliid yaraan ku dalacay halkaas markuu karsamo biyaha oo dhala gursado waxaan ku dari doonaa carcarfiskiisa iyo maxaa la dhahay dhandhanaankiisa marka waxaan jeclahay ilaa amarkiisa halkaana lafihi iyo oo lafihi laakiin oo ceyri oo waxa ima ahan hilib aan lahayn oo gawnaara maaha laakiin hilib ay leeyihiin lafahana maraq macaanahay dhalaayaan laba yaanyaan ku dari doonaa iyo xabad baradha iyo xabad karoote ah dhac waxaa ka soo baxay because ma haysto een maxaan dhihi lahaa ee markii muufalak sameynayo ama bocorka guduudka ah
وبعر هندقة إيه بعر عادي جو سكوني قال لنا هاي بعر عدة أفارة هسوق اللي أنتو ما فهمتين ما كم هي أست لكن محن سكون دبرة محن ربا لبداس نهاية أو جدي حب داس كروتا إيه حب داس أو حن كدرة مرق عن سكة كاس لكن محن ربا دنان إن أنك دكتو أو محل هاي وحدري ميسا وحد ومعن بده حتى كل جس إذا مرق لهين على عوني كرام مفضان and because موف أذق معها وحمرك أذق هنا وحير ربا مرق لو قوي ولح بدن لو شوي وباهين سماها مركتن هيلبك ان دداناني هاي او دكسيغاس ير كجرو كليها لو عوني كرا لكن خوغا ير وحان اسليها المها ما فهمتي مركا لكن ددك واوين مركا تحي مو فدا سيتي وحا واي عنجيره ولا شد ددك وين ند لي واي وا ارغتن عنجيره حتى مركا هيلبك لا شيله لو قبصده وما باهنا سوما شهاده كعبي سدا سو كلا مركا ان شاء الله قاددان قاد يريس واي لكن سمرك لوغا جيدا ميشا وحا لو مليا اني اد وين تهي مرك دندنانكي سي عسبدي سيان او دمهستيرو هايا مرقان بيو كوما دري دونو بيو يران كو دري كان لكن وا قلجي وا اركيسي وا سو قللي حبت بسلهان كو جرجري ان اسغا انتاسو او دنيا شيكديس سداسا لوغا دمنايا wax oo leh haba yaraatay ma jirta dhacaan yariis oo dhanaana oo leh qalaas marka muufadan waxaaba lagu cuni kara digsigan kaligiisa lagu cuni kara ma sha Allah ani ma jecli maraqyada biyaha inta laga badiyo balalaq oo meel u socdo cuntada meel ay ka marta xataa maba arkaysid ba hilibka asagoo aad dareemaysid ilaahow ma laba laf kaliya karsatid ama laba cad oo yar yar ee hadaadan biyo iyo balalaq ka dhigin wax macaan ina cuntaya dareemaysa laakiin marka biyo wixii ka buuxiso een kan saasan ku daboola asagana sida arkaysiin saas uu ku soo sameysmaya dhag yaa nur ala nur waa sheekadan ma fahanteen wiligaa allah maraq biyo balalaqle ilmaha xataa ma jeclo ani waa bara hadda ilmahayga maxaa la dhahay hilibka shiishidko kale iyo wax kastoon cunayna ina hilibku cunaanay jecel yihiin een especially shushu hilibka shiishidka hilib hadda uu karisad waxay ku leedahay hilibka aaway ku leedahay hilibka waa kanaha ku cun maaya baastada kale inkastoo aniga aanba jecleyn oo ku sameeynba marka waa kana muufada waa arkaysiin dhac yaa waa tanaha markay soo gaduudato dhinac kale uu gidinayaa ma sha Allah xoogaa jikada waxaa moodaa inay mugdi mugdi tahay nalna ma shidin waa iloobay een kaamiradana meel qaldan ay taala laakiin yaa waxaan wado waxa waa wax iska normal ah oo nool maameedka kamid oo qof kasta taqaano oo dhaqankeena ay waayo muufa iyo canjeero een waxay kamid tahay waxyaabaha aan qofka sharaxaad uga baahneynin laakiin qofba waxbay jeceshaa marka ana waxaan jeclahay ka hadla maraqo kale sida aan u karsado ama sida aan u jeclahay ee kilido kale beerko kale waxa inaan biyo ku daro oo ma jecli ilaahay amarkiisa waxaan jeclahay wax dhadhanaan oo dareemay hal lafadaan helaan ku dhahay inaan laftayda yaa inaan meel la seex fadhiistoon waxaan rabaa in gooska damba aan ka arko ma fahanteen marka waa kanaha muufadi iyo doolsha doolsheen ka soo saari doona wili maraq yaa ii saaran ee laakiin ta hadda waa ka damina maraqaan qalaas waxa waa uu bislaay wax u dhimanaaba iska yarba ma fahanteen waxaan rabaa yaa xoogaa biyaha inuu sii yaraadaan oo wax yariis leh dhacaan ay ku haraan oo oon badnayn sidaa arkayseen hor dhaca ku soo aragteen muufadana waa tanaha dhacdanka gidiyo haya ee waa gidinaysaa marka intaysan meeshaan cajiinka intuuna ka qallalin oo xoogaa markay hoos ka soo gaduudatay korkaana aynan cajiin wada naqanin aa gidinaysaa iidoo oo yacni waxa muuqda cajiin naqa waxaan ka wadaa iidoona wada dubmin oo qoyan inaa gidisaa fiican say u gaduudato laakiin markay ay cajiinka ka baaba oo uu dabka ka soo baxa halkaas daa gidiso ma qurux badnaanayso waxaa moodaa inuu dabka ku dheer yahay oo dabka maxaa la dhahay dheer yahay qiiq iyo maxaa la dhahay yaa laakiin waa gaabi doonaa muufada arkayseena ka soo wada saari doonaa ka soo wada tuuri doonaa kadibna maxaa la dhahay yaa marka dadka gaaska isticmaalo iyo dadka korontada waxay dhahaan gaaska kuleel badan laakiin aniga hadda koronta isticmaalaa haddii aana gaabinina aad iyo aad uu maxaa la dhahay ay digsiyadu iiga gubtaa laakiin dad waxaan arka dhahayo een awood badan ma leh ee korontadeyda aan ku isticmaalo tartiib ay u shaqeeyahay marka waa kanaha hilibki isla hilibki waa laakiin waa kala macaan yahay kan hadda oo maraqa yar leh
marka dhadhamiso waa aad ugu macaan badaya sidii faraha layska tumaan ku dhahay. Waxaa ka dhacday birina maa samaysida ka dhacday, wallahi inaan been sheegayna, laakiin anika saxanka kalaan ku heystaa xaggeyga soo xijiya, dhinacaan ii soo xijiyaan dhahoo abkiin magan iga ilaaliya, ma fahanteen.